غار كمدا علماء الصومالي لان يوحي حكومة الصومالي لان قبعة دين إني كتحضران إنت اللي قتروا حردها الدلك اللي قلت عالي يعابق كوفي إثقالي يطبن أرمها الدين تا يقنا علماء دين إباق أسو تيدين مدحوين موسى بيحة عبد مدحونها الصومالي لان يسدو كره وزيرك الدين تي يوقف دي الصومالي لان أرنتي دعضي مارنتي عيدة سنمر كان أي شيئين إن أرمها النوع عنيا لوسم يقودي يسدو كلا علماء كفد وطه أو كسو سار قرر أما قوان مركا يدعان أرمها النوع عنيا علماء دين oo kuna warbaahineed ku qabtay mid ka mid ah masaajidada ku yeela gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo jeerinno shirkan inoo kaga hadalno mowduuca ku saabsan maalintii dhaweyd ciidii wadanka laga ciiday iyo khaladaad ka soo baxay ayaan doonayaa inaan kaga hadalno barnaamijkan hadii aan la yiraahdo horta sidii aan ognahay dawladda Islaamka ayaynu nahay oo magaalada shariicada Islaamka ku dhaqanna dastuurkeena ku qoray sharci islaamka lagu dhaqmo aynu garanaysaa in islaamnimada iyo diinta ku haysano in sharci islaamka itibaaceeda raacno waxa dhacday maalintii dhaweyd iyadoo ay tahay maalintii jimcihii oo 29kii ramadaan ay tahay ayaa bishii la isirhal la eego waa la waayay aad baa lagu dadaalay waa la wada eegay dawladda iyo wasiirku waxay noo sheegeen in bishii la waayay oo laga soo qoostay iyo wadamadan ay jaarka nahay dhamaantood oo waqtiga markii wasaaradda waqafta ay sheegtay wasiirku sheegay hawsha markii dambe ay ahayd saacadu iyada sidaa lagu kala seexday oo caalamkii aan isku madlac ahayn isku madaalicda ahayn oo dhan lagu wada waayay oo dadku ramadaan ay wada tahay wasiirkuna cilaamiyay in ramadaan ay ahayd ayaaba waxa dhacday saacadu mar ahayd ka wadii barkii habeenimo in haddana wasiirkii aan haddana uu dadka u cilaamiyo waa ciid waxa la wixii la adeegsanayna ay magaranaysaa ay ahaayeen yacni raas raacyada daciif ah sida ay noocdaatay markii dambe wuxuu wasiirku sheegay in bari ciidtay kowdii barkii habeenimo haddana mar dambe ayuu haddana sheegay in ciyaag laga arkay bisha la waayay ee laga quustay ee sideedii barkii ilaa 9kii waxoogaa uu cilaamiyey in ramadaan tahay oo la soo waayay haddana in kowdii barkii habeenimo umadii seexatay oo ramadaan u diyaar garowday in haddana la yidhaahdo waa ciid beri oo dadkii lagu khalkhaliyo waa wax aad iyo aad iyo aad u damqasho badan waxaa dowladda kugu nasteexaynaynaa oona kula talinaynaa khalad weyn baa dhacay maalintii dhaweyd dharaarnimo ramadaana caddaatay oo dadka u caddaatay in dharaarnimo ramadaana ahayd ilaa in kara weli dowladdu wax alla wax raaligelina lagama bixin waxa ugu weyn horta maalintaas sida shariicada islaamku qabto dharaarnimo ramadaan oo la ciidiyo horta taasi waa qallo waa la qallayn insha allah culimadu way iga dambeeyaan dadka hadii la yiraahdo laakiin waxa sii daran iyadana protokolkii dowladnimo ayaa iyadana saddex shir jaraa'id oo labada shir jaraa'id ee hore ee midna kowdii ahaa ee uu qabtay wiilal wadamadan kiilka laga soo sheegay iyo aan kiilka sharaad haddana goor dambe haddana ceegaad baa laga arkay sida ay warar ku sheegayaan ceegaad baa laga arkay haddana taasina khalid ibn la sii ahayd waayo waxa aragtay la yiraahdo jamhuuriyadda Soomaaliland intii maamushada ka sugnaatay ma bi jirinba ma meelnaba caalamul islaam oo dhan intii ay isku madaalicda ahayeen oo dhan duwayn khaliij masar yaman waxaa soo dhameen meel alla meel laga ciidiyay aan jirin marar horna way dhacday laakiin khalad sidan u sii weyn may dhicin tasaahulka iyo tahaawulka la dhaylasan iyo arrimaha cibaadaadka iyo shareecada islaamka ku tacalluqa runtii baan uga jeedaynaa dadka islaamka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool iyo caalamul islaamba hadiyo jeer bisha kariimka ramadaan waa tiirarka islaamka shanta tiirar islaamka ee waaweyn bay ka mid tahay ee islaamka oo dhan lagu ilaaliyo bu xaqiiq ahaan buli sidaa darteed dadka islaamkii tiirarka islaamka xil weyn baa ka saaran siiba alxukuuma xukuumadda oo kaletii xil weyn baa ka saaray xaqiiqa ahaan wasaaradda diin iyo awqaaf iyo ra'iiska dalka iyo culimada islaamkuba xil weyn baa dhammaan ba ka saaran buuri saa darteed waxaa aan ka jeedaynaa runtii ciidii dhaweyd qalal baa inagu dhacay xaqiiqa ahaan weli muxuu ahaa aynaan ka bogsanin laakiin inaan ka rajaynayno kulanka sababta aan u qabnana ay tahay labada digniin ama digtooni inaana dib noogu dhicin caalamka haddii aanu sii noolaano maalmaha diyada la joogo waayo ramadaanteeda in badan baa gaari doonta insha allahu ina gaari mayso marka ra'iiska oo kale waxaa leenahay madaxweynaha dalka iyo wasiirka diintuba xaqiiqa waxa weyn arrinkan habeenka dhaweyd nagu dhacay
أرن أب لبنا هو عبود إن لبنا لبوا عيد هذا جر ذلك هذه أدل أو جوعا أو ذلك هذه مرحكا أو ذلك هذه مسؤولكا أو قان قاتي هذا الآية إن روحي بها لغادو خالو أو ما كل هذا لغادو الأولياء رد وعوان أكسل ما أردو الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وغايدنا وغرة عيوننا محمد صلوات ربي واسكا تسليماتي عليه علم دورا لأولمي وحبطان كدر ما يهل قدوم من شاء الله برا رجيني تذكيين تذكي الله يهايانو تدوي الصوم منعيانو دي صوم كدوي كوات كستينو إله ووافشي سبحانه وتعالى تذكي هذا بعنى إيهين إيهو يوم كالله فضوضيني عنا بحلو قدبون إن يوم كودا الصوغ اللي يان إلهي كعب صباح